shaqadeedu ma aha fulin, shaqadeedu ma aha inaan heshiis la galno dawladaha, shaqadeedu waxa weeyaan xeerka inaanu sida loogu dhaqmayo iyo xeerarka lagu dhaqmayo aanu ilaalno. Marka koobaad arrinkan nimankaas mucaaradka ah, labada xisbi mucaarad ay ka qayliyaan oo ka mudaharaadayaan oo ka buuqayaan waxa weeyaan doorashooyin. Culimmadu waxay ahaayeen lafdhabartii qarankan, qaybta ka ahaa ama qaybta ugu muhiimsan ka ahaa in qaranka iyaga leelmo. Waxaynu ognahay Sheekh Ibraahim Sheekh Madar doorkii uu ku lahaa qarandhiska. Waxaynu kaloo ognahay Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Jawhar doorkii uu ku lahaa qarandhiska. Maanta odhan mayno culimmadu door kama ahayn in qarankan halka soo gaadho. Waan ka xumahay in golaha dhexdiisa lagu aflagaadeeyo culimmadii qarankan u lahaa. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland oo warbaahinta kula hadlay xarunta baarlamaanka ee Soomaaliland ayaa eedeymo u jeediyey shirgudoonka golaha wakiilada ee Soomaaliland. Xildhibaanada ayaa sidoo kale ka hadlay mudaharaadyadii ka dhacay magaalada Hargeysa iyo qaar ka mid ah gobollada Soomaaliland. Reer Soomaaliland doonaya inaan kala hadlo oon u iftiimiyo qodob ah shirgudoonka golaha wakiilada iyo shaqadiisa. Waxaan nahay golo ku shaqeeya sharci, dalkana ka shaqeeya sharci dejintiisa. Shaqadeedu waxay tahay inaan xeer qorno, shaqadeedu waxay tahay inaan waddanka ku badbaadino xeerar iyo shuruuc, aanu sidoo kale oversight ku samayno oo aanu ilaalin ku samayno shuruucda dalka guud ahaan. Shaqadeedu ma aha fulin, shaqadeedu ma aha inaanu heshiis la galno dawladaha, shaqadeedu waxa weeyaan xeerka inaanu sida loogu dhaqmayo iyo xeerarka lagu dhaqmayo aanu ilaalno. Haddaba dhammaan shacbiweynaha reer Soomaaliland waxaan u sheegay shirgudoonka golaha wakiilada inay ayaamahan iska soo daba saareen waraaqo baal marsan xeer hoosaadka golaha wakiilada iyo qaabkaan u shaqayno. Caadiyan shirgudoonka waxaan u doorana saddexda xubnooda shirgudoonka waxaan u doorana in ay gudoomiyaan go'aamada uu golaweynuhu gaadho ayna meel mariyaan. Waxaa dhacday in gudoomiye ku-xigeenka labaad mudane Cali Xaamud uu soo saaray warqad uu kaga hadlayo siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliland isagoo dowladna ku taageeray, dowladna ku radiyey. Anigu macnawiyan malihi, waa qalad bay ahayd in la taageero Taiwan ama macnawiyan malihi, laakiinse cidda bolosiga go'aaminaysay ee ka hadlaysay waxay ahayd wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynaha iyo guud ahaan xukuumadda. May ahayn in gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiiladu warqad aanu golaha wakiilada ku matalin intuu soo saaro uu dowlad gaara ku taageero, isagoon cidna kala tashan, isagoon golaha wax aragtiya ka weydiin ayuu warqad soo qoray. Taas waxay ahayd shaqada cidda leh inuu u daayo, waayo golaha iyagu haddii aanu xeerka aanu ku dhaqmayn waxa weeyaan halkay fowdadu ka bilaabmaysaa golahan bay noqonaysaa, golahana golaha waddanka fowdada ka ilaalin lahaa bu noqon lahaa. Qodobka labaad, gudoomiye ku-xigeenka koowaad wuxuu isna shalay soo saaray in guddida joogtada ahi ay ka hawlgasho oo ay soo eegto wixii dhibaato dhacday. Waa sax, dalkeena waxaa ka dhacday mudaharaadaa dhacay, dad baa dhintay, Allah yarxamahan, aad iyo aad uga xumahay. Hadda dhakhtarkaanu tagnay, waanu soo eegnay dhammaan intii xanuunsanaysay, waanu usoo ducaynay, wax kastoon ku caawin karnayna waanu ku soo caawinay in dhammaanteen aan iska kaashano. Intii reer Soomaaliland ahayd ku dhaawacantay mudaharaadadaas waa muhiim, laakiinse gudoomiye ku-xigeenka koowaad wuxuu baal maray in go'aanka golaha uu ku shaqeeyo. Sideedaba golahu fasax buu ku jiraa, waxaa awood u leh inay shaqeyso guddida joogtada. Haddii xitaa haddii hawl degdegi ay soo korodho, guddida joogtada ah ayaa xaq u leh in ay go'aamada soo saaraan oo ay yidhaahdaan sidaasaan u shaqaynaa ama waxaas qodobkaasaan u qabanna. Laakiinse waxay u muuqataa shirgudoonka golaha wakiiladu in aanu fahansanayn shaqada loo dirsaday ee ah inuu golaha uu ku hadlo go'aamadiisa oo uu shirgudoomiyo shirarka golaha sida aawadeed. Waxaan si xishmad leh maanta aan ugu jeedinna saddexda xubnooda golaha wakiilada ee noo shirgudoomiya inay sharciga dib ugu soo noqdaan. Marka koowaad arrinkan nimankaas mucaaradka ah, labada xisbi mucaarad ay ka qayliyaan oo ka mudaharaadayaan oo ka buuqayaan waxa weeyaan doorashooyinkii hal la galo oo dastuurkii iyo xeerarkeennii dhaqangal ha noqdeen oo iyaga ha lagu shaqeeyo. Intay ka mudaharaadayaan ay diidan yihiin waxa weeyaan xaqii muwaadinku
lahaa in la fuliyo oo muwaadinkii xaq aasaasi ah oo dastuurku siiyey uu exercise kariyo. Intay ka mudaharaadayno intaa muwaadiniintu waxay xaq u leeyihiin inay wax doortaan lana doorto. Xeer baa xeer number 14 la yidhaahdo oo dhowr goor amendment iyo kaabis wax ka bedela ku dhaceen ayaa qaabkii muwaadinku doorasho uga qaybgeli lahaa jideeyey. Xeerka xeer number 14 maanta waxa dhaqangal inoo ah xeerkii 11-kii la sameeyey baarlamaankii naga horreeyay sameeyey, middaasaa dhaqangal inoo ah, middaasay maxkamaddii qaraarisay, middaasaa markii muwaadiniin 24 ahi dacwad gudbiyeen ay ku dalbanayaan xaqooga dastuur in ay exercise gareeyaan. Maxkamaddii waxay ku qaraar bay ka soo saartay in dabarkii golaha deegaanka ee waqtigiisi dhammaaday, waqtigiisi tegay, laga furo, doorasho toos ahna la galo. Qaraarada maxkamadda sare, maxkamadda dastuuriga ahi, waa final, waa kama dambeys meel looga abiil qaato iyo meel looga racfaan qaato iyo meel looga laabto iyo meel looga murmo iyo golo lagu celiyo cid ka garnaqdaa ma jirto. Waa hay-adda garsoor ee ugu sarreysa qaranka. Go-aan aan madmadow lahayn oo cad bay ka soo saartay qodobka in doorashadii ururada iyo xisbiyada si in aynu noqonnaa ummad qaynuun iyo sharci ku shaqaysa oo xeerarkeega dhaqangalka ahi wax walba ka sarreeyaan kana qaalibnaadaan. Laba, waa in institutioniskeenna iyo hay-adaheenna sharcigu iyo hay-adaheennu ay noqdaan meelaha lagu kala baxo marka muranku yimaado iyo marka kala aragti duwanaanshaha ay timaado iyo marka kala fikir duwanaanshaha iyo kala fahan duwanaanshuha yimaadaan. Waa in halkaa loo noqdaa. Runtii xisbiga wadani oo ahaa saddexdii xisbi ee kulankii u dambeeyey ee ka dhacay wasaaradda arrimaha gudaha ay ku dalbanayeen labada xisbi ay ku dalbanayeen inay mudaharaadaan, runtii wuu ka muquurtay. Wuxuu uga muquurtay waxa weeyaan inaanu raalli ka ahayn inuu mudaharaad salmiya inuu ka dhaco qaranka. Waxay ahayd mas-uuliyad darro ka timi inay buuxiyaan xisbinimo iyo positionka ay qaranka ka lahaayeen inay buuxiyaan. Waxaa dareemaysaa xisbigii wadani inuu u xiibsiibto inuu qarankan ragaadin iyo waxyeello ku soo kordhiyo. Haddii aynu aragno iyadoo la sheegayo ama la xusayo xirsi, waxaa ogaataan xirsi inuu yahay guddoomiyaha xisbiga wadani, cirana uu ahaa guddoomiyihii hore xisbiga wadani. Xisbigii wadani wuxuu u qaybsamay laba, wuxuu noqday in xisbi ka dhex hadlo, in xirsi ka dhex hadlo iyo in laga xanqarsado. Taas waxay keentay inuu ayidi waayo wixii ka soo baxay kulankii wasaaradda arrimaha gudaha uga qabsoomay guddoomiye Faisal iyo mas-uuliyiintii kale halkaa ku shaqeeyay. Runtii shalay halkan waxa ka dhacay ama halkan taagnaa xildhibaanadii qaar ka mid a golaha wakiilada. Waxaan leeyahay culimmadu waxay ahaayeen lafdhabartii qarankan qaybta ka ahaa ama qaybta ugu muhiimsan ka ahaa in qaranka iyaga leelmo. Waxaynu ognahay Sheekh Ibraahim Sheekh Madar doorkii uu ku lahaa qarandhiska. Waxaynu kaloo ognahay Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Jawhar doorkii uu ku lahaa qarandhiska. Maanta odhan mayno culimmadu door kamay ahayn in qarankan halka soo gaadho. Waan ka xumahay in golaha dhexdiisa lagu aflagaadeeyo culimmadii qarankan u lahaa. Waxaan kaloo arkaynay xildhibaano haldoor u ahaa oo horjoogayaal u ahaa 64-kii mudane ee gudbiyey maxkamadda sare u gudbiyey in ururada la furo oo mar labaad afkooda ku dafiraya. Waanan ka xumahay runtii in siyaasi daayar oo soo koraya durtaba laba carab leeyo. Aad iyo aad baan runtii uga xumahay. Waxaana leeyahay walaaladay dhacday dubyaanay u dhicin. Golaha wakiiladu waxa uu u taagan yahay inuu ka hadlo ama ka doodo wixii shuruuc iyo qawaaniin qarankan ku taabageli lahaa. Golaha wakiiladu maaha meel qof kursi lagu saaro. Golaha wakiiladu maaha meel qof lagu difaaco.
golaha wakiiladu waxa weeyaan waxay ummadu noo soo dooratay in daayarta loogu jeeyo shuruuc iyo qawaaniin ay qarankooda kula tisqaadaan annagu waxaan nahay xeer dejiyaal baan nahay waxaanu ka shaqeynaa in qarankan uu yeesho qawaaniin iyo shuruuc lagu kala baxo runtii xeer 14 wuxuu ka mid yahay wixii golahan soo saaray waxaana jeclahay in la taabogeliyo oo laga daayo qucuqujeynta in laga daayo maxamed faarax bile telefishinka cba hargeysa